xildhibaanad golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa mudaneyaasha golaha ayaa waxay ansixiyeen anjadaha aqrinta saddexaad ee sharciyeedka maamulka maaliyadda kulanka uu shirgudoomiyey gudoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed mursal sheekh abdiraxmaan ayaa waxa soo xaadiray 141 mudane oo waran ayaa gudoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed mursal sheekh abdiraxmaan waxa uu dhaafray kulanka golaha isagoo baaq u diray xildhibaanada aan soo xaadinin kulankii maanta baarlamaankan tiradiisi golaha shacabku waxay ka koobaysaa 275 oo lagu daray madaxweynihii hore 276 haddii la yidhaahdo tirada xukuumadda oo taqriiban 48 xildhibaan ah iyo 50% marka la isku daro la yidhaahdo qiyaas ahaan 100 ka maqan golaha shacabka waxaa la rabaa inay xaadir noqdaan 175 marna lama weyn karo kooram 175 boqol haddaan ka qaadno halkan waxaa noo yaalla shuruuc muhiim u ah dalka ayna muhiim tahay kalfadhigaan in shuruucdaas dhammaantood la wada ansixiyo waad la socotaan markii ugu dambaysay waa markii ugu horeysay oo baarlamaan la keeno sharci doorasho halkan la keeno oo na looga fadhiyo bulshada Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed ay naga sugayaan in doorashada 2020 waddanka meeshuu aadi lahaa halkan go'aan looga gaaro inta dooda iyo aanan bilaaban inta sharciyeedka waxaan idin sheegayaa qodobka 32-aad ee xeerhoosaadka golaha shacabka faqradiisa 12-aad ayaan isticmaali doonaa wixii hadda ka dambeeya oo ah in qofka sabab la'aan maqnaada loo gudbiyo guddiga anshaxa markaa kadibna sida xeerka uu qorayo wixii markaa buugga dhexdiisa ka soo baxa asagana uu ku qanacayo dhanka kale gudoomiyaha guddiga maaliyadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane maxamuud cabdullaahi siraaji ayaa faahfaahin ka bixiyey inta sharciyeedka maaraynta maaliyadda oo maanta maray akhrintiisa saddexaad mudane gudoomiye sharcigan wuxuu hago u yahay ama hoos imaada shuruucyo kale oo aad u badan sidii sharciga hanta dhowrka guud sharciga iibka qaranka sharciga furdooyinka sharciga maaraynta dakhliga iyo shuruucyo kale oo maaliyadeed marka sidaad u jeedaan mudanayaal iyo marweyiin sharcigan waa sharci muhiim aad u ah waa horumarka iyo qaranimada ummadda Soomaaliyeed waana sharcigii hagi lahaa maaliyadda dalkanaga intaa kadib qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxay fikrado kala duwan ka dhiibteen hanaanka sharcigani loo wajahay waxaan rabnaa annagu hanti dhowrka halkaa waxa ku qoran in lagu fariisiyo sharcigan hadduu ku fariisan waayo waxay noqonaysaa waxa aan saxiixino oo dhan hanti sharciyeedyada aan saxiixino dhan baadil bay noqonayaan sababtu waxa qodob baaba halkan yaalla bal indhaaday gaafiir xataa hadduu qiil yahay waxaa la yidhaahdaa culimada markay akhrinayaan axkaamta alqiilu cinda alqawiyi kalcadami hadduu qiil yahay waxbay ahaan lahayd qodob soo taagan oo nas awey naskiibaa si ula kaca ilay dadku waxbay akhrinayaane yaa loo baalmarhaya guddiga waxyaabaha ay soo gudbiyeen in farqi oo maarta muuqda iyo ima muuqda waxaan qabaa isla maantadan in la baasgareeyo waa sharcigaani waqti kale uu noo qaadanin waqti kale aanan gelinin akhrin kale iyo waxba yaana la aadin commentskii oo maartin akhrintii labaad la geliyey akhrintii labaad maartin baarlamaanka xubnaha soo jeediyeen waa lagu daray marka wax kaloo maartin dheeriya ma jiraan waa horaantii maartin idanka fasaxdeen akhrintii saddexaadna haddii la taagan yahayn waa ansixin marka mudane gudoomiye waxaan dhihi lahaa maartin in cod la geliyo anitaasaan maartin soo jeedi la aad iyo aad u maasatiin gabagabadii waxaa la ansixiyey sharciga maaraynta maaliyadda waxaana uu codeeyey 135 mudane halka ay diideen 6 mudane codeynta sidaan ayay u dhacday sharciga maaraynta maaliyadda BFM-ka waxaa ka aamusay wax ka aamusay madax xildhibaanada waxaa diiday waa 6 xildhibaan waxaa ogolaaday ogol u codeeyey 135 koorumka annagana wuxuu ahaa 141
sharciyada sidaas uu ansax ku yahay. Ugu dambeyn wasiir ka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Jucaale Bayle ayaa waxa uu mahadceliyay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aad baan iyana ugu mahadnaqaynaa, waxaan u sii mahadnaqayaa gaar ahaan guddiga maaliyadda tan iyo tii ka horreysay oo runtii aad iyo aad iyo aad uga soo shaqeeyay oo in badan u soo jeeday. Waxaan ballan qaadaynaa waxa weeye sharcigaasi sida uu yahay aad ku ansixiseen inaan annaguna uga shaqeyno oo ku hirgelinno waxyaalaha waddankani u baahan yahay. Wuxuu noqon doonaa sharcigan oo muddo dheer soo socday. Maanta waxay noqon doontaa taariikhdu maalin ay qori doontay noqon doontaa sharcigaas aan ku socon doono aad ansixiseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.